عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وأمرك لي ولاشين مريان سو دوادا جنال كنضش بريقة ما شاء الله ولا هي قالي جاي كحر جنال كدمانتي وايدين مهر علينا يا وحمد الله هاي بقول كي بقول أدي أدب ما تسنتين مير البودرة دافية ذات كجوكتان ما شاء الله أدي أدب ما تسنتين داوش هذا فيديو يدا كومنتي جينا دعوين كي دي رجلنتي وحول ببي سجرو ولا الله سبحان الله يا تامر كي كوه الرئيس أدعوت جنال كسبسكرايب إن شاء الله وحول معهن قبل الكفرو سي شير غريسي ولا لها قلنا انه لا فائده ان لاك صار دي اد كهشه وخي تري تسالن كومنت تي يغور ان شاء الله ولا لها قالي قاعد مانتي سو دواد سو دواد وخي اي تاي خلي مقربني ما اه مشى ما حن كو هايا عودا ما حرنا ان ان سمينو بالي بالي قبل اد كغه هردعاي مرك ان شاء الله وخي وي هي كلي وا كو ارغتين ما حال دهاي تيرل كا عيوان كا فيديو كا ان مشى انا وجد ان ميسكان وخي سارن طلبتي اوو تلا غلي ان كو ديكوريت غريو een goobta ugu talagalay inaan ku sameeyo een xaflada een maxaa dii jiray ii sheeg ee quruxda badan leh ee aan ugu talagalay maantay my little baby inuu imaqlo maraa surprise baby yar ugu talagalay xaflada aanaytum idinka ka hor dhacay insha Allah alaabtaana ugu talagalay markii inaan ku decoration gareeyo u jeedin waa alaabti candle ko dhowr xaba ah alaabaha aanaytu oo loogu talagalay inay bahalo lagu shubo bloomski bahaladii magacyada lagu qoraayay surprise arwaan looga digo my two in a way joogtaan mataantaydi eedan weelo decoration gareeyneysa insha Allah help you in qadaysa and have you the issue again LED light key waxaan badan meeshan ku hayaa insha Allah miiska hadu u jeedin isugu dhaxayacsan yahay darbiga waa u jeedin wax walba sayihiin inaan bedelaa raba markay insha Allah oo markay albaabka ka soo galaan hoosa u daadajiye iga taga ku dhay meesha video baraba inaad u ticiyalo iga qalaaya camal soo waxaan raba markay albaabka ka soo galaan surprise nalka inta ka dambiyo in loo shidaal rabaano ay kala garan waayaan qofka fiidiyowga loo duubayo iyo qofka kaleento iyo sababta waxaan loo sharaxay surprise marka uga dhigooyaa saaxiibteyda qaaliga ah ila socdo marka meesha decoration gareeyneena insha Allah siir oo qurux badan wala sahabay wajidan meeshii waa soo sharaxnay dhacdhacan ka soo kala siinay yaa aniga iyo my twin maldi jiray matantay miyeed waa u jeedin oo malaynaya darbigina saasa ka dhigay waa u jeedin dhacdhac yaa miskina waa kana saana loo sharaxay xarfaanka soo hadana halka idinka diminaya marka saa u aragtiin dhac miska yaa masha Allah saxaabay waa u jeedin candle saa miska lagu shiday waa kaasa alaabta saa loo shiday LED light ma lii jiray yaa dhacdhac waa u jeedin oo malaynaya asxaabey marka baashaan aan idin sheegayo xalfadaan yar ee gaaban waxa la ugu talagalay ma gaabna waa big anaga agteena ma sha Allah waxa ugu talagalay my little baby inuu maqlo marabo he's in a third juice juice ki saddexaad ku jiraa oo galay soo waxa ugu talagalay markii inaan ka farxiyo waxa u baranay cunug baarad leh loo sameeyo no tan way ka duwan tahay tan waxa ugu talagalay inuu ku enjoy gareeyo insha Allah bi inillaah oo ku farxo oo qaraankiina keep going hore u sii socdo insha Allah bi inillaah marka saasa ugu talagalay asxaabteyda een asagina hadertaan waxaan ku dhahay video barba caaw inaad ka duubo hooy maxaa sameeyneysa way noo duubaysa walaa su'aal waa taqaana ciyaalka asxaab su'aal aan dhahay ayaga dhan asxaab su'aal aan dhahay marka waxa lagu dhahay why aan noo duubaysa ilaa awl bana ma dhigi jirine kaale video baa idinka duubayaa hada maanta maxaa jiro alay dhahayno su'aal marka waxa ku dhahay waxa xaflada qaba gaaban ii imaado marka waa idu casuumay hoosay joogan marka walaa isoo socdaa waxa ku dhahay wili wax yaraa ii dhiman ee ii imaado marka mar dhaw ii imaanayaan marka ii imaadaan ee xaaladdu isku bedeshana waa ila arki doontiin miiska waa kaasa insha Allah I hope ina wada arkaysiin miiska dhan dadka fadhiyo insha Allah all my family awdama loo kala harayaan ku dhahay yeah sacred celebration for third juice inuu maqlana marhabo oh my god yeah tan maxaa waa maxaa dhigir prank yeah prank sas ma arkuu jiraa galad yeah waa kaasa miiski marka saxaabay ninku soo diyaarinayaa waa si xiranaya kamerad because video ay ugu dheeraanayno inta soo diyaarinaya dhac aanu si mashaallah saxaabay waa u jeedin meeshaanayto miisku noo amrinahay cabitaankii keegii giftigii meesha waxa lagu dhahayo ma waxa wadaabuna halal food oo u jeedina aluminium foil iyo warqad saa loogu malaynin biray giftitaay yaa hooyo muna halal ma wadaaya leedahay maanta buug ma ku jiro inta mas cuntadii muna halal ku jirto anyways asxaabey awshan imiskan amirna u jeedin inaa loo amir dadka aan loo mooda amirin asxaabta meesha fadhiso u jeedin macaalira baby guu fadhiya maanta ma sha Allah ma loo kala harin ya sakriye iri sawal oo tala galay sakriye oo iri garasay istaag hooyo
darjus. Darjus. Sakriya wuxuu gaaray uu bilaabay uu galay juska saddexaad ee Qur'aanka. Waxay arki jirtay cunug baard ee loo sameeyo, baari loo sameeyo, tan way ka duwan tahay. Waa dhiirigelin aan ugu talagalay ilmaha cunug walba si u fisho gifti. Maxaa dhihi jiray keeg miiska iyo gurigii oo waxoogaa dhisay wixii laga bedelo. Waxaa ugu talagalay inay ku wada masayraan jaalas la wada noqdo cunug walba Qur'aanka yaa juska gaar ay sheekada ka dhacdo. Calaan kulli xaasil hadal badan ahaan ma buuxiyeen alaabtan aan ujeedin shumac shidan wax kasta waxaa loogu talagalay sakriyiriisow maasha allah tabaarakallah. Waxaa rajaynayaa taar jusmada gaaray inuu insha allah qur-aankana uu dhammayn doono asagoo si fiican u dhiirigashan. Sakriya soo istaag hooyo. Can you switch Sacdiya Sakriya? Switch. Isbedelo labadiina. Good job, man. Okay, Sakriya, keegaan arba inaan loo jirtino. Soo istaag hee. This is cake. Anaa kula jiraayo. Don't worry, ha cabsanin. Anaa kula jiraayo. This cake adaa iskale waxaa lagugu talagalay. Taar juski aa gaartay dartiisa qabso. Yay, Sakriya. Qabso hee hooyo. والحشونو يا صحابي يا والحشونو يا والحشونو يا اوكي ماركو غور ايسا انا في غرينا يا ميلكي بيكوز تارجس يو جيت احشونو ار يو جود ما شاء الله because of the juice of sakriya sababta sakriya ayaa dhameeyay juski saddexaad saas darteeda ayaa loo cunayaa keegaanayto insha allah biidnillah qof walbana waa u jarayaa oo guriga joogto kistiisaa la siinaa malaqada ayaa idin dhahay guys waa cunaysiin keegaan sakriir waa u duceynaysiin insha allah inuu ilaahay u fududeeyo inta u dhiman qur-aanka ya hadda juski saddexaad u joogaa insha allah biidnillah ilaahay inuu u fududeeyo inta u dhimana loo soo duceeya asxaabtayda insha allah iyo gruubkiina inta fadhiya xataa ducada hala duceeya hala jafo insha allah beebiga yarka xataa kee goolasiina maanta ma laga reebaayo insha allah biidnillah asxaabey waxa la kala reebaaya ma jirto meeshaan waa la wada cunayaa cuna keega because of sakriya ya maasha allah masha allah bismillah waa mar labaan ku biiso because tarjus hoomir labada ku biiso wiilka wax shoonaya asxaabey xishooda ku jiro marka keegan ani xataa maanta waxaa u cunayaa sakriya dartiis juski saddexaad oo u dhameeyey maasha allah tabaarak allah bismillah keega cuneyna waa cuntaynaynaa cabitaankeena cabayna asxaabtayda qaaliga insha allah biidnillah ninkan aa ujeedin waa sakriya igu soo duceeya marka insha allah ilaahay qur-aanku kulli igu soo duceeya ilmaha dhan ninkaan si special ah maadaama uu juski saddexaad galay walidiida inaa hadla ujeedino bikos macaanka la dhadhamiyey igu soo duceeya marka insha allah inuu ilaahay inta dhiman ee qur-aankana uu u fududeeyo insha allah keegaan soo cunayna cabitaankeena soo cabayna wasoo noqonayna ayaahe biicabaanki waayo waa waqtiina saxaabey keeg cunoon waa lagu jiraa wali marka nala socdo insha allah minaga dhammaanin video ugu socdaa juus maa u jira cabitaan keeg waa la wadaa bahasha wali because of sakriya taar juus insha allah asxaabey haddana waa iska aruurinaynaa alaabtii cuntada hadiyadii ama giftigii loogu talagalay wiilka inanka yarka baa hadda la siinayaa keeg waa ujeedinoo markii hore unala yaraa laakiin waa dhammayn weynay ani ciyaalkayga oo isugu tagnay yaa dibir waxna loo reebanay. Can you help me please? Sakriya waa soo istaagi kartaa hadda waxaan siinayaa giftigaaga meesha asxaabey waxaa laisku haystaa muna xalaal jikin lex maa inta ku jiro maqaayad waxaa lagaa muna xalaal cuntada waxay soo gartaa maadaama warqad iyo waxda isku duuduuban yihiin soo marka sakriya arbaa marka inuu furto asaga iskale hadiyadaan inuu furaa arbaa marka qofkan ma taabanaa Open it.
كجرو يو يو انتظر يو يو هيا ورقة كان هيا سوا هيا قلت تقطع ماتك هيا وريو كرسي هايا وريو كرسي هايا وحكوين ان شاء الله بإذن الله وعرفون هذا لو جعلي او الوقي يا صحابي يا رطا ليت الماء هذا وجعليهين عرفون بس يو يو اغير ما لو تعالى يدري يو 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 عمال يجري سبحان الله روحي مو جعلي كل يوم لما شيء اشوفه مو جعلي هواي لما شيء الله سقطي وانا كاسا تيك ات وأوجدنا سعاني وارو مسلسي هاي سكري وارو وارو مسلسي هاي برايون كان تاجر هاي أفضل بعمر مسلسل هذا يا ما شاء الله تبارك الله أصحاب ذي القالية وأجد ذي العوض فرحة الجروج فنكا ما شاء الله وحصل وحصل وآه ليرال كيوري بيبي بيبي جاي جير كا ويل كا جير كا ما شاء الله أنا حق بيبي ويل كا هاي ميجا وينانين سكري عدة وح أبو ترى جلي وعي ما دام وجوز كسد حد جاري تاد جوز أيا أبو ترى جلي فنكا جير كا هو ما شاء الله ده إن ما أهن على شو إن ما أهن إن سنة جورة على شو الله سمعي وسنة جورة وفرحة الله سمعي جوز كسد حد أيو جاري وحنا قلت له جري هدية دير حقوقك ألعبي رو عمران دع ميسك شرحان أنت صبا أسق عيال قلت له جري مركز حاطة القارقة وحنا ربع أنت كلون إني كم سيران جرعة برد المحل يجري لكم السمايو لكن وحلاقة سمايا حفلنا نوع عنا خلا إن شاء الله مرول بنو هذا الشهر جرين دورا هدية دان أسق أي كي سواي أنت كواوينا مركز القرآن كذا ميان أفارك كواوينا عيجنا لسيا إن شاء الله وقف القرآن كاستيب استيب واي وجاره إن شاء الله مركز واقع ساعوي أنت سنكسر كوبا يا فنكي نحل دي جري نحفل دي ريا ده نقول تلاقي لي ويل كي غير كم ما شاء الله إلهي ساله يقصو دعاء مرك إن شاء الله في القرآن كسب فضل إلهي وقف فضل دعاء وقول ماي إن شاء الله وأولاش المري علي ومرك لا إذن له أنت فيديو كان فيديو بحيك كل مدونة إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.